بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد magacaygu waa boqor cabdi axmed cali boqorkii beelaha wiye waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhammaanteed in aan u diro fariin iyo ammaanad helid iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo in la isxaq dhowro. waxaan rabaa laba arrimood oo bariyahan ba socotay inaan kaga hadlo. arrinka koowaad waa ninka boqorka sheeganaya oo le boqorka beelaha direed baan ahay. boqor beelaha direed waa boqor buur madow waa boqorka waqooyi galbeed boqorkii labaad oo kalena wuxuu joogaa meesha la yiraahdo Qardho boqorka Daarood boqorka kalena wuxuu joogaa waa baniga boqorka boqor Cabdi Axmed Cali. Soomaaliya saddexda boqor baa ka joogta. waxaan rabaa marka inaan uga dacwoodo ninka boqorka sheeganaya direed ummadda Soomaaliyeed amba erir amba hawiye amba Soomaali oo helo tawxiid ah ku dhagaya ninka la yiraahdo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkadiisa hadday ninka wax ka qabaan oo ay wax ku leeyihiin oo ay Sheekh Axmed Nuur wax ku leeyahay annaga ayaa ka siinayna. lama rabo dadka in dacaayad inta la soo istaago iyo hadallo raqiisa iyo xil aan lahayn inta la sheegto in ummadda lagu dhibaateeyo amba lagu dacweeyo. waxaan leenahay arrintaa laga fiirsado. ninkaas waxaan leenahay nin maahan boqor maahan nin astaahilana maahan waayo xuquuq sheegan maayo. hadda koor waxa jirtay in dad noocaas oo kala ay dacwad la daba galeen oo kitaab Ilaahay iyo sunnada midna garanayn bacdayn in hantidiisii la xiriiray. haddana waxaan u arkaa dad kaga xun amba cadow ku ah amba diidan horumarka iyo dhaqaalaha iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo sadaqada iyo waxtarka uu gaarsiinayo dhammaan adeega ummadda Soomaaliyeed in looga xun yahay. waxaan leenahay ninka dadkiisu ha qabsado ilmaada ninka dadkiisu la qabsado ninka waa astaka laga yahay anoo boqoraha ka ah ummadan boqorka ah ayuu maarta aflagaadeynaya. ninka waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan leeyahay ninkaas xuquuqda uu ku xadgudbayaa waa xuquuq dad leeyahay. mas'uuliyadda uu caayaya waa mas'uuliyad dad leeyahay. waa culummo dad leeyahay waxa uu caayaya waa shirkado dad iska leeyahay waxa uu caayaya. waxaan leenahay arrintaa waa inay dib uga fiirsadaan. ninkaasna arrintiisa dadka uu sheeganayo mansabkooda iyo magacyadooda waa inay ka jawaabaan. waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Cabdi Xoosh ninka la yiraahdo Cabdi Xoosh ninka la yiraahdo hurmud waxba kama qabto. Cabdi Xoosh xoola kuma leh kama qaadan. waxaad ogtiin inuu asagoo ummadda kaga gatay been iyo brutiko iyo propaganda iyo wax aan waxba ahayn. waad ogtiin inuu yahay khaa'in u socda inuu dhaco ummadda Ilaahay. Axmed Nuur Jimcaale xoola ka qabin hurmuudaan ka qabin waxaan wax ka qabin bruj kalaan wax ka qabin shirkad kalaan wax ka qabin. Cabdi Xoosh waxaan leenahay sharciga ayaa lagu kala baxaya maahan inuu inta qol isku soo xiro oo tago oo yiraahdo nimanka reebel marxaan hadii xoolayn waa siinayna niman darisa oo hantidoodii iyo hantideenna iyo dadkeenna ay isdhex yaalin way warallihiina la haduu Cabdi Xoosh qabta mareexarow haduu xoolo leeyahay ana Axmed Nuur Jimcaale boqor ana bixinay hurmud waxay ku leeyahay. waxaan leenahay uma adkaysan doono mana yeeli doono bilaa sabab mana qaadanayno dadka loo dacayadeeyo. hadda koor dadka saa loo dilay waan ka aamusno waa la xiray waa laga ma yeelino maanta inta ka dambayso. waxaan leeyahay qofkii xuquuq leh si nidaama oo dastuur leh oo wanaag leh u yimaado waxaan ku soo dhaweynayaa ha laga leexdo dadka shirkadiisa iyo culimadiisa ha laga leexdo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. boqor Cabdi Axmed Cali.